Alega é vi ou era. Dhegaystayaal, waxaa jira dhowr sababood oo adeegsiga habka sarbeebta ay mansayahanada Soomaalidu ugu xiran jireen, kuwaasoo sariigta, baqdinta, hogatuska iyo qaar kaleba ay ka mid ahaayeen. Waxaan hadda ka hor halkan idinka maqashiiyey gabayo dhowra oo sarbeeban, mansayahanadii tiriyeena ay ula jeedeen haween ay qabeen oo midba ay si uun ku dhaliilsanaayeen. Markii ay doodahooda sarbeebta hubinayeenna, waxay raggaasi maanka ku hayeen dhaqanka Soomaalida oo in lagu ammaano laguna koolkooliyo mooye aan ogolaan jirin in si caddaana dumarka maansada loogu aflagaadeeyo. Taas awgeed waxay halabuuradaasi ka cabsi qabeen dhaliilihii dumarkaas uga muuqday haddii ay tixahooda ku sheegaan in bulshadoodu ay ku qoonsato wixii dambe oo ay tiriyaanna dhagaha laga furaysto. Waxaa iyaduna jirtay in gabyaaga Soomaaliyeed uu kolkol maanso sarbeeban fariimihiisa ku dahaari jiray, isaga oo markaan ka baqaaya haddii aanu sidaas yeelin in laga digneyn helo oo cidda uu qorshihiisa ula jeeda mooye cid kale oo ay colaad leeyihiini ay wax kala dhex baxdo. Waxayna u badnayd maansada caynkaasi xilliyada ay dagaaladu jiraan inay soo ifbaxdo, iyada oo gabyaagu uu ugu warami jiray uguna digi jiray ku kale oo ay dood wadaag iyo dan wadaag bay yihiin. Taana aan ku tusaaleeyo tixaan ku tilmaami karo inay ka mid tahay gabayada sarbeeban ee Soomaalida kuwa ugu caansan. Marka horese sheekada la mariyaay, waxaa la yidhi laba qoro oo aan abtidiska ku kala fogeyn weligoodna darisi ahaa ayaa colaadi ka dhex adoosanta. Sida caadada Soomaalidu tahayna, qolo waliba waxay birta la raadin jirtay ragga qolada kale u dhashay kolba nin doorka laga tilmaamo. Dagaalyahanka ugu geesisan, sheekha ugu aqoonta badan, deeqsiga lasoo tamadiyo ee abaari aaran aan guryihiisa lagu qadin, aftahanka geedjooga ah ee maalinta garnaqsiga la isu hor fadhiyo isaga afkiisa la dhowro, guud cadaaga talayaqaanka ah ee markay arrin ribataba kala furfura, iyo kuwa kale ee la heerka ah. Ragga sidaas magaca dheer u yeesha nin ka mid ah qoladii dishaaye way ku faani jirtay. Waxay odhan jirtay reer hebel waxaan ka dilay mid ay dhabarka kaga jabeen, mid aan loogu labac dhaafin, mid uu gurigood ku ba'ay, mid ay ku gablameen, mid ay indhuhu kaga dhaceen, iyo weerar la mid ah oo ay ku muujinayaan inay guuli u soo hoyatay haddiiba dhiig la daadiyaa uu guul noqdo. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer hadday labadaas qolo rag iska leynayeen, geelal kala dhacayeen, si walbana ay isugu qumayoobeen, ayay waagii dambe kala daaleen. Dagaalkii kafoolka ahaa ayaa hakaday. Markaas bay bilaabeen inay gaadmo isku aaaan, dhabayaasha lagu sadcaalo iyo ceelasha loo aroorana ay iska ugaarsadaan. Galabtii dambe ayaa waxaa meel ku kulmay gabyaal la odhan jiray Xasan Khalaf Dalal iyo nin ay xigaalo ahaayeenoo ciid awgiis siduu ilkaha isugu garaacayay ay demnihii googo'een. Waxaa la odhan jiray Nuur Cilmi waa aardoono in adeerkiisbaa goor aan fogeyn warmaha laga aslay, isaga iyo gabyaaguna waxay ku abtirsadaan labadii qoro ee colaadoodu dheeraatay middood. Xasan Khalaf oo Xasan Bidde lagu naanaysi jiray wuxuu garabtaa si weyn ugu farxay dhilifka iyo guhaadda foolka Nuur Cilmi ka muuqda. Shaki ku jiray bay taasi laabtiisa ka saartay oo awal ma uu hubine garabtaas unbay u caddaatay goor ay noqotaba inuu Nuur Cilmi cid gabawari doono, kadibna hebelkoodii la dilay oo xabaasha ku xasili doono. La kala carowo labadii nin midba reerkiisii u dheelmay, hase ahaatee habeenkii oo idin labadooda midna il iyo baal isma uu saarin. Walwal iyo wahan arrin qura ku saabsan asii markay kala tegayeen aanay ku ballamin ayaa gama ay u diiday.
نور علمي مركو دين عدولك دقيبا وحو بلابا إنو ماميو نيكا او دقمي كارا إخيره بالكتيرا إنا أديركي سيلا ديلينا وقو آريكارو حسن بيدي إساقونا وحو ونا هفرتا وقوهاي نور علمي إنتو عارسي أقرب قاتو إنو بيرتا كراكوفو ليد نعس نين هديل لديلو عرورتي سيهو يدهد مويه آن عدك على تبي دونين mid goray caws iyo garanowtu halkay ugaarta ka joogan xagga ka jooga xila ermaanays gees goodi dhawaanta lama kalay aan sina ugu dhigmi karin markaas buu goor ay saqda xataahay inta salmugi u fariistay gabay bilaabe gabay sarbeeban oo uu nuur cilmi ku hoga tusaayo wuxuu ku goobaabinaya hadiiba uu wax maagan yahay ninkoodii looga gamay kara oo kaliya inuu warmaha ka casaysto isaga oo u dan leh mid ay wada garanayaano haddii uu gacan galo ay qolada kale dhabarka kaga jabi doonto ayuu ku tirtirsiinayaa laba jeer noqod inaan loo baahane uu gacan qaadkiisu mar kaliya noqdo tixdaas xasan bidde uu nuur cilmi kula ballamayna waxay ahayd nin gabraarsadaa nuur cilmow gelinba waa heere waayuu ka goor iyo ka goor gaajo qaayibiya waayeena ilaahba uu gembiya tuu guddoonsaday nin haldaa u soo galay ma gano goraya cawleede goodka iyo abeesada maska geedi kaga roone reerkeennu gaajada usqabo goolma kaafiyo eh gengeyn wax naagaha ku tara hayna soo gelin deyrkii la soo gooday biciid geesalaa degay ee laba gooshiqaad bay ku badi gadaha qaarkoode nin guddoomiyaan kula damcaye hayla garan waayeen garanuugtayaan laygu layn guran magoolkeeda gaas markuu dhuuxay ee uu ruugayna nuur cilmi wuu ku dhaqmay intuu ku duxay buu ku camal falay dabadeedna waxay maalmo kadib noloshii weysiiyeen isaga iyo xasan biddaba ninkii ay gowska ku hayeen ee indhawaalaba uu dhiiggiisu u hilaacaayay dhegeystayaal barnaamijka dhaqanka iyo hiddu maanta halkaa aynoo joogo waana toddobaadka dambe iyo ku kale hadduu eebbaydmo